maanta taariikhdu tahay 7 bisha December 2023 waxa rabnaa in halka ku qabanno shir jaraa'id oo ku aadan dagaal culus oo maanta ka dhacay degmada Xaradheere kaas oo ciidamada deegaanka ee degmada Xaradheere ay ku qaadeen ee farisin ee al shabaab ku lahaayeen ee baraagur gurte oo u dhow tuulo cadaad halkaas oo qiyaastii 40 ilaa 38 kilometer u jirta degmada Xaradheere dagaalkaas oo dhacay saakay abaarashantii iyo barkii lagu weeraray goob ay al shabaab degan yihiin halkaas oo looga dilay ku dhawaad 30 dagaalyahanno runtii dagaalkaas wuxuu ahaa mid ka mid ah dagaaladii ugu guusha badnaa ee ciidamada macuusleyda loo yaqaan ama ciidamada deegaanka ay qaadaan sidoo kale waxaa gacan ka geystay oo gurmad fiican ay markii dambe ka heleen ciidamada xoogga dalka ee Gorgor kuwaasoo aan dhihi karno maanta waxay gaareen mid ka mid ah guulihii ugu muhiimsanaa iyadoo dhinaca ciidamada macuusleyda ay ka geeriyoodeen hal qof iyo 2 dhaawac ah xalkooduna uu yahay 100% hadda dhaawacii la qaaday dowladda galmudug oo ka faa'iideysanaysa fursadan waxay hambalyo iyo bogaadin u diraysaa geesiyaashaas badbaadiyay sharafta iyo dhiigga shacabka Soomaaliyeed kana una taagan inay ka dulqaadaan cadowgaas haystay 15 sano sida la socotaan dagaalada noocan ah aad ayay maalmihii ugu dambeysay ciidamada kala duwan ee deegaanka iyo wada degmooyinkaas asbuucii la soo dhaafay waxaa weeraro kala duwan oo noocaas oo ku dhufo ka dhaqaaqay lagu qaaday gudaha meelaha ay ka degan yihiin tuulooyinka degmada Xaradheere hoos yimaada ee weli gacantooda ku jira dhammaan weeraraas la qaadayna guulo ayaa laga soo hooyay iyadoo looga dilay amiiro waaweyn oo ugu sarreeyo madaxiisa kawaadka waxaan dhigi karnaa marka waa mid ka mid ah guulihii runtii aan sugaynay daacadaha soo socdana waxaan rajaynaynaa in dagaal culus oo runtii ballaaran lagu qaado insha allahu tacaala way mudane wasiir si dadku ay xog badan uga ogaadaan deegaanka la weeraray deegaan noocay ayuu ahaa runtii meeshaas sidaad ogtahay sidii dagaaladii islaa dowladdu u qaaday looga qabsaday farisimo badan oo ay lahaayeen shabaab waxay ka guureen magaalooyinka waaweyn iyagoo deegaano ka dhigtay saldhig ka dhigtay dhul hawd ah ay ka mamnuuceen shacabku inuu meesha maro halkaas ayaana saaka lagu weeraray waana meel hawd ah oo ay si badan ku ururayeen ciidan si ay dagaalo ula galaan ciidamada kala duwan ee ku sugan furimaha laakiin si wanaag dabeecadoodii ayaa ciidamada ee deegaanku qaateen maadaama ay dhulkii garanayaan maalmihii ugu dambeeyay ama asbuucii ugu dambeeyayna waxaa socday weerarka ayaga lagu qaadayo halkii soo weerari jireen ciidamada marka waa talaabo weyn wasiir warar baa sheegaya soo baxaya in meesha ciidamada xooggu ay weerareen iyo ku dadka deegaanka inay ahayd goob isbitaal u ahayd oo dhaawacyay ku dabiiban jireen sidoo kalena qaraxyada ay kasoo abaabuli jireen arintaas waa xaqiiq weeyaan meeshaas waxay ahayd meel runtii ay waayihii dambe isku urursanayeen dhaawacooda geynayeen saadkoodu yeelay ciidamadii ugu xooganaana ay geeyeen si ay dagaal ugu qaadaan ciidamada uga sugan furimaha hore gobolka mudug xogtaas la helay awgeed ayaana ciidamada deegaanka oo deegaanka si fiican u kala yaqaanay ayay weerarka geysteen sidaad ogtahana muddo laga joogo hadda asbuuc waxay nimanka al-shabaab la yiraahdo ee deganaas ku sugan ay afduubteen oo ay gurayeen oo ay maaragtay jirdilayeen dadkii ku noolaa deegaanka taas ayaana shidaal ku sii shubtay in ciidamadu ku dhiiradaan inay 40 kilomitir dhul u jira magaalada Xaradheere inay weerar u aadaan kaasoo lagu guuleystay marka waxaan dhihi karnaa insha allahu tacaala maalmaha soo socdana la gebagabayn doono hawsheeda